الرحمن الرحيم أنا جو أهمك عايقة أمين إبراهيم محمود أنا هلك وحنا كقبر يشير شرايد وحنا كجاه الله يلا ما هرموض لبعض الصو أهم حياة التولة ما دوان دقال كده عايق قبل كسول ولا باب لودو ولا على إسكود لين محمود جراد محيي هاي تولي ما دابا أنا أدوغا والويليو ما دابا أولادو دو محايا هاي تولي لها ديران لغسل قادين وحمدونا يا جوغل نبادادين عندقو ما دابا أنا وحبادنوغا هاي ما دابا كشق يهويا نبادا كشق إساء هاي ما دابا قف سياسيا دا هاي دو حالة دا ها أردن أنكور هايو وحقوغا لوا هاي تعالى هين هين لار نبدو وحان ديغاي أوكو باقايا هاي جوغل نباداد ديغاي جوبل كسول كارهان لا سعانات نبضاسو محي هاي تولة وحدوني أي نقطة نبرو نبرو لقى جارو هريمان نبرو نبض وارتا محي هاي تولة إلى هيبا مهلة وحدوني يا إن محي هاي تولة باقي جاس السؤال اللي جا تجيبه محي هاي تولة أو بقشة على سعانات دقيو ودقيو لبض عرير منا تلقي هاي منا ربطي هاي إن يجا تجيبان وحدونا يا دقنك دلني يا رضا وينك ما حيا هاي تونا بدونا ذا قد كست إن ليجا تجيبه دين أول با لا يكون التاجره نبض دا قوش أنا بدي هذا عندي جيو مركا ما داب أنا نبو ربي إن ما حيا هاي تونا لا بد بيلود أي علاد دودو أي كسل قاران ويسوا أفك أضو مركا وحن قوش أكدبنا إن شاء الله نقف فاهين يطلع يصالة maxay ahayd dib baan ka soo sheegaya waxaan halkan kaga faa'iideysanaya warbaahinta horteeda oo aan diraya baaq nabadeed oo kale beelihii dhawaan isku dilay gobolka Sool gaar ahaan degmada Boocane iyo Garoowe waxaan halkaana waxaan dhigaya gobol nabadeed insha Allah bidlahi kariim gobol nabada baaq nabadeed baan u diraya waxaan leeyahay walaalayaal oo ilmaade rayaal maxay ahay toole dagaalkaasu dagaal maxay ahay toole walaalo laba beelood oo walaalo ah ilmaabtiya habar wadaaga ilmaadeera isu abtiya isu ilmaabtiya oo dhaliya ah ee wiil iyo walaalkii ba tihiin maxay ahay toole maanta dagaalka aad iyo aad baan uga xumahay waxaan rabaa inaad heshiisaan waxaan iliyo duurkeeda tihiin waxaan rabaa inaan halkan gogol ku baaqo gogol nabadeed oo aan dhigayo insha Allah hadii la haydmo magaalada La Socaanood gobolka degmada Boocane maxay ahay toole iyo hadii ay suurtagal noqotona maxay ahay toole iyo Taleex labada meelood uu baan dhigi doonaa hadii la haydmo waxaan rabaa in layga jiibo waxaan rabaa in maxay ahay toole lagu taageero labada reer waa laba reer oo xeel iyo dar iyo guri iyo geedba maxay ahay toole isugu yimaanaya oo isugu yimi oo ka wada caba shaydaan baa ka dhaxadeegay halkaana waxaan rabaa in halka maxay ahay toole layga soo ajiibo oo laygu taageero maadaaban anigu ahay maxay ahay toole gabadh maxay ahay toole la dhalatay oo maxay ahay toole reerkiya oo maxay ahay toole gabdhuhu maadaaba in xuduud lahayn oo dhinac walba jiraan marka baaqayga in laga jiibaan rabaa gogosha nabadeed maalin dhaway toole maxay ahay toole wiil baa ka hadlayay runtii wiil xildhibaan golaha deegaanka nin Cabdirsaaq la yiraahdo ragga haldoorkiisa gobolka Sooro runtii anaanu aad u aqaano wiil yar oo fiican wiil fiican oo maxay ahay toole wadaada هذا هو يري ويري ما هي هاي طول مرافق أي لو أديك سري إذا بلد كي هل كادت كيس كدي لي يبو عنا ما هي هاي طول موسى بيحي قيل أو در سري أو يري ما هي هاي طول كسر شواب خرطي آد بالشخصي أنا نجاي دابطي
dadkuna way la wadaagaan hadalayn badan way dhalisay marka aad iyo aad baan horta uga xumahay in maxay ahay toole de isaga laftigiisa xanaaq baa ka keenay markii la yiri reer miyigii islaynayay aan kala dheeraynayna aka isla dhacayay iyo hubka noocaas oo miidhana yaryar markii la yiri maraafiiqdii budlaan ayaa ciidankii qaranka ku garaacay dadkii wuu xanaaqay xanaaq baa ka keenay laakiin aad bay aniga ii diirisay waayo dee in laysugu tago xagga budlaana layskakala tago ciidanku isugu tago meelo walaalaah oo ceelka ka wada cabaya xagga somalilana baaq loo dirsadoo la yidhaahdo muuse biixi uu ka jawaab runtii cabdirasaaq hadalkaa uu yidhi aad baan uga xumahay mana soo dhoweynayo hadalhayn badanna wuu dhaliyey markaa waxaan leeyahay iyada aan maxay ahayto somalilan iyo budlaan midna isugu tegin ciidamadeedu ayaa hoos gacmo geeltay hoos baa loo dhaqaa geed iyo golo midna kala maarmi maayo oo la iska heshiin karaa maxay ahaytoole dee waa tii maxay ahayto waa niman walaalaa waa niman hartiya maxay ahaytoole garowe iyo boocaneba waa la wada degaa waa tii maxay ahaytoole shalay ay buurahan kuli aynaya laascaanood nimanka cumar maxamuud hadday caleh salaamaan tahay hadday ciise maxamuud tahay iyagoo tola dee waa tii ay halka ku dhimanayeen markay usoo hiilinayaan rabay inay reeryada ka qaadaan marka cilmi carabaa gabaygiisi waxa ku jirtay hub iyo rag iyo geelba adoohoodana hoo buuxaa habaar weeye habar iyo nisaa hiil u dayataa marka aad baan uga xumahay waxa weeye cabdisaaq la doofe xoogaa xanaaq baa ka keenay hadday jirto budlaan in ay beelaha walaalaha ahee ceelka ku wada cabaya u kala hiliso madhaafiicood egsan waa khalad muuse biixi in iyo ciidamadiisa loo dirto baaqna waa maxay ahaytoole waa khalad anaana xaalmarin ka bixinaya beelaha walaalahaana sidaan u soo sheegay inay nabdaan baan doonaa inay walaalo noqdaan gabdhuhu xuduud male gabdhuhu mar walba waa laga nixiyaa waa la dilaa waa ninkaa laga dilaa walaalkaa laga dilaa abtigaa laga dilaa aabbaha laga dilaa markaa maba aqbalayno dagaal dambo oo walaalaha ciise maxamuud iyo xasan ugaas ka dhexdhaca tii horena insha allah ilaahay waa soo afjarayaa shaydaan baa ka adeegay markaa wixii faahfaahin ee dambena insha allah dib baan ka soo sheegayaa gogoshaa nabadeed ee aan ku baaqay markaan dhigo markaasi aas darteed waan soo gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu